ummadda haddaad waxtar u yeelanayn ood ixsaan u samaynaynin ummadda dhibtaada ka hayso in lam tanfacuhu falaa tadurruhu wain lam tamdaxuhu falaa tadummuhu wain tufrixuhu falaa tughimmuhu yaxya bnu macaad baa odhan jiray qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad waxtar u yeelanaynin bal ha dhibinu sifaadka dabaqallooca ha yeelan alcaqrab sifaat alcaqrab iska ilaali caqrabka sifadiisa ma taqaanaa webibuusa soo taagay dhinacash jaxaas baa yimid jaxaas waa timsaax jaxaaskii baa afkiisiibuu ka laabay deedna waxau ku yidhi soo kor ilaa dabaqalloocu webiga kama tallaabi karaayo amaa jaxaasku barrigana uu baxaa webigana uu ku dhex nool yahay dushiisiibuu fuulay jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinaya timsaaxii caqrabkii baa qaniinay baa lidhi uu ku dhiftay markaasuu sidaa u soo igu yidhi maanuu webiga kaa tallaabinayd qaniinaysaa buu ka yidhi markaasuu yidhi sidaa maahayna si kale ma aqaana buu yidhi anigu maa cindii ilaa haadaa wax kalamaba haya buu sunkaabaan waddada la fadhiyaa ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa waa shaqadayda buuhi waana wadiifadayda buuhi markaa dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama maqaayadaan hadduu la fadhiista qabyaaladii bolotig wixii waddankeennu 30 sano ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayu social mediaga geliil ka warrama halkii la odhan lahaa ilaahow waddankaygii nabad nooga dhig ilaahow madax khayr qabta noo keen ilaahow amniga noo siyaadi ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socdo ilaahow naga qabo halkii la odhan lahaayee ummadda loo ducayn lahaa hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd haddaad maqaayaddaa la fadhiisatid ka warran ree hebel maanta waa inay madaxtinimada u soo baxaan waa caqrab hada sifaatu alcaqrab nafci waa inaad yeelataa nafci ummadda anfac dabeecadda shinnida yeelo dabeecadda doofaarka ha yeelan shinnida dabeecaddeedu waa nuuce geedka ma eegto geedka meel kale kama fadhiisato geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa ubax caloosheedana wuxuu ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas malabkana ayaa jecel dadkao dhan baa jecel shinnida maxaa malab looga soo saaray jidhkeyga ma taqaanaa laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu markaasaa ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas maaha dawaa bal waa shifaa dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhaxeeya daawada marna ilaahay caafimaadka uu soo dhex marin karaa marna ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi qur-aankaa sheegay malabkuna waa shifaa qur-aankuna waa shifaa labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan weyaan waxba kama tagaan allah ina siiya kalsoonida qur-aanka iyo malabka marka doofaarka dabeecaddiisuna waa dabeecaddiisu ma taqaanaan beer qurux badan hadduu dhex yimaado meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu lidaalika jidhkiisoo dhan waa bacteria shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid 7 jeeroo mar carro lagu dhaqay mooyaane si kale uu jeermiskaasi jidhkaaga uga baayaa ma jirto dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa dadka inta fiican baa laga eegaa shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay waxaa ilaahay ka soo saarayna malab la yidhi waa dawo haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin inna way xun yihiin inta xun ha eegine inteed eegaysaa inta fiican baa laga qaataa hadal baad maqashay intiisa fiican baa laga qaataa hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto waxaa ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa ilaahay ku soo dhex marin wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xurun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelataa doofaarka deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa markaas